adeegyada royal tv ku xayaysiiso kobci ganacsigaaga barnaamijyo iyo warar tayo leh iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay royal tv gasiirada arbeed waa dul saxara ah asayashe sida lagu yaqaan gasiirada arabta waa saxaro quruxdiisa leh waxa uu saacan ku yahay in uu yahay lama degan aan loo dhawaan karin oo aan la gali karin sanadkiiba muddo lix bilood ah marka uu lama deganka noqdo mid qabow waxaa sida caadiga ah si weyn ugu soo qulqula geela haddii uuna geelu jirin ma noqdeen dhul uu bini aadan cagta saaro maxaa yeelay geela ayuu bini aadanku ama dadkii hore ay ugu kala gooshi jireen deegaanada aan la geli karin ee saxaaraha ah marka uu awr ku qooqo waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in uu xumbo afka ka sii daayo waxaana laga yaabaa muddadaasi uu qooqan yahay in uu si waxshinimo ah ama degaalyahanimo badan u dhaqmo oo uu dad iyo dunyaba layn karo inkasta oo uu geelu yahay xoolo la dhaqdo oo bini aadanka ogol hase yeeshe ee xilliyada uu awrku qooqo waxaa soo baxda xayawaanimadiisa maxaa yeelay waxa uu ka hor yimaadaa maamulka iyo cidda u talisa ee geeljiraha ah waxaana dhacda inuu marar badan amar diidda sameeyo sida caadiga ah awrku waa xayawaan dhararkiisa lagu qiyaaso laba mitir iyo badh ku dhowaad sidoo kale miisaankiisa ayaa lagu qiyaasaa 400 oo kilogram reer miyigu sohdin bay u kala sameeyaan amba way kala ilaaliyaan xoolahooda maxaa yeelay geel kasta baarqa baa ku jira haddii ay sohdinta oo mid soo dhaafana waxaa dhacaysaa in ay baarqabadu ama baarqabyaashu isku dhacaan haddii aan si dhaqso ah loo kala dhexgelin labada baarqab ee madaxa isdaraya waxaa dhacdaa in ay labadaa nin ee geeljiraha ahiba halkaasi ku waayaan laba gaadiid oo qiimo leh maxaa yeelay geelu ama awrtu waxa ay ka mid yihiin xayawaanka dagaalama tan iyo inta ay qudhu ka baxayso geeljiraha iyo geelu iyagunba ay safiiqaan saciid xuseen waa wiil yar oo ku dhex dhashay kuna dhex barbaaray geela aadna u jecel qadarin iyo ixtiraam dheeraad ahna siiya waxaa kale oo uu u leeyahay khibrad fogaatay cilmiga iyo dhaqanka geela geelu sida uu u kala caana badan yahay haddii aad rabtid inaad ogaatid waxa aad ku kala garan kartaa muuqaalka tusaale ahaan hasha caanaha badani geela kale way ka kurisweyn tahay sidoo kale way ka qoor dheer tahay socod ahaanna waxaa dhacdaa inay marar badan ka dheeraysa geela
galjiraha sacuudiga ah iyo geelo xiriirka ka dhaxeeyay kuma eka midka rasmiga ah ee geeljira kasta iyo geelisa ka dhaxeeya balse marar badan waxay isugu yimaadaan tamashleyn iyo jimicsi waqti dhaafisa habeenkii baarqabka waa la dabraa si uuna geela u hogaamin deegaankana uga fogeyn tallaabadaasi ayuu ku ogaadaa awrku in ayaashu diyaar u tahay abaahin iyo in kale maadaama uu geelu dhumuc ahaan ka weeyahay xoolaha kale arrintaasi waxa ay carqaladaysaa howlgalka uu taranka u sii maro hase yeeshe ee maalintaasi waxa aan haba yaraata ee aan hagran taageeradiisa geeljiraha oo hille iyo hooba la berber taagan awrka si uu hawshaasi u guto tusaale ahaan awrka xashe waa loo tu'iyaa ama waa loo qumbixaa waxaa kaloo dhacda haddii ay suurtagalnimada arrintaasi fogaato ama ay u hirgeli weydo sida uu rabona ay awrka wax ugu dhici waayaan waxaa dhacda in hasha awrka loo jilib xidho khubaro badan oo ku fogaatay cilmiga geel ah ayaa aaminsan in haddii aan taageerada geeljiraha la heleen maalintan oo kale uu geelu dabargo'i lahaa geelu waxa uu ka mid yahay xayawaanka howlgalka noocan oo kale ah fadhiga ku guta sidoo kale awrka awoodda badani waxa uu awood u leeyahay waqtiga jiilaalka oo keliya in uu isku maro 70 xaalad awrku amaba dul ahaanba geelu waa xayawaanka koowaad ee sida quruxda leh ula qabsada deegaanada saxaaraha ah awrku waxa uu awood u leeyahay in uu maalintii socdo 150 kilomitr isaga oo si dabiici ah u tallaabsanaya degdeg ahaanna waxa uu fadalka guuyaa in lagu qiyaasi karo 17 kilomitr saacadiiba samayska cagtiisa ayaa geela ku taageera in ayna la degin ciidda noocan oo kale ah ee sida buuraha isu dufushay jenyihiisa oo mitir ku dhowaad dhulka ka sarreeya ayaa sidoo kale ku taageera in uu u adkaysto kulaylka ka soo baxaya bataaxa ama bacaadka noocan oo kale ah sidoo kale geelu waxa uu ku nool yahay daaqa adkaysiga badan ee ka baxa goobaha saxaaraha ah ilkuhiisuna si deg deg badan ayay u soo baxaan maxaa yeelay daaqa uu daaqayo ayaa ah mid ilkaha ka daadiya si joogto ah haddii aad u fiirsatid indhaha geela waxaad arkaysaa in ay ku xeeran yihiin isha geela ama isha neefka geela ah xiribo fara badan kuwaasi oo uu u adeegsado ka hortegista dabaylaha xilliyada ay siigada ba'ani ka jirto dhulka saxaaraha ah sidoo kale sanka ayuu isku qabtaa xilliyadaasi ay dabayluhu jiraan si ayna siigada iyo boodhku ugu gudbin sumbabyadiisa hasha irmaani marka ay soo fayso ama ay foofayso waxaa sida caadiga ah lagu xidhaa maraq si looga ilaaliyo nirgaha waqtiyadii hore dadweynaha reer miyiga ah ee yimaad lama degaankan alrubc alkhaali waxa ay biyaha u doonan jireen ceelasha dhulkaasi ka qodan ee ay awowyaashoodii hore gacmahooda ku qodeen hase yeeshe ee dhibta jirtaay waxa ay tahay biyaha ceelashaasi oo inta badan noqda kuwo dhanaan ama ajoobay xilligan haatan la joogo ceelasha waa laga gudbay marka la joogo lama degaanka alrubc alkhaali iyo deegaano kale oo ka mid ah gasiiradda carbeedba hase yeeshe ee dadweynaha reer miyiga ah ee dhulalkaasi ku nool ayaa aaminsan in ay muhiim tahay in taariikh ahaan loo xafido loona waariyo si ay taariikhda iyo soo yaalka u gasho ceelashan oo ilaa haatan la adeegsado ama biyahooda la cabo ayaa marka ay geeljiruhu ama reer miyigu ay qodayaan waxay adeegsadaan hees howleedyo kala duwan oo ay hawsha
iyo dadaalka ay bixinayaan isku dhaafiyaan. Marka la joogo galbeedka gasiirada Carbeed, Omega kasoo baxa badda cas ayaa buuraha aadka u dhaadheer ee galbeedka gasiirada Carbeed dushooda ku urura, dabadeedna isku roga fad, halkaasina roobab laxaadle ayaa ka da'a. Hase yeeshee, waxaa aad u yar roobabkaasi kuwa kasoo gudba ama soo dhaafa buurahaasi. Roobka qaybihiisa ku beegan dhinacyada saxaaraha iyo dhulka aan la degin ayaa isagu noqda mid si weyn oo laxaadle u da'a. Daadka iyo biyaha roobkaasi waxa ay ku fatahaan oo ay u fidaan dhinacyada dooxyada iyo bacaadka saxaaraha. Maalmo yar uun kadibna waxaa dhacdaa in roobka intaa leeg iyo biyaha awooddaale laga waayo dhulka dushiisa, maxaa yeelay saxaaraha engegan ayaa markaaba nuuga. Roobabka ka da'a gasiiradda Carbeed galbeedkeeda ee ku beegan dhulka lama degaanka ah ee saxaaraha ah, waxaa lagu yaqaan in ay biyahaasi maalmo kooban gudahood dhulka hoos maraan. Sayeeshe ee biyahaasi sidaasi lagama quusto, balse mar dambe ayay manfacadoodu soo baxdaa. Biyahaasi dhulka saxaaraha ah ayay hoos maraan, waxayna socdaan masaafad lagu qiyaaso 1,000 kilomitir oo ah ballac ahaan inta ay leeg tahay gasiiradda Carbeed. Marka ay ku beegan yihiin dhinacyada bariga gasiiradda Carbeed, geedaha timirta ah ee ka baxa gobolka Al Axsa ee bariga Sacuudiga ayaa waxa ay dhalaan wax soo saar hodan ah oo timir ah. Tusaale ahaan, waxaa la og yahay in ay soo saaraan in ka badan 50 nooc oo timir ah. Beerahan biyaha lagu waraabiyana waxaa laga soo saaraa dhulka hoostiisa, masaafad ahaan in jirta 1,000 mitir. Biyahaasi oo qasabado casriyeysan waqtigan xaadirka ah lagu qaybiyo loona kala tabiyo beeraha kala duwan ee gobolkaasi Al Axsa. Biyahaasi looga faa'iidaystay waraabinta beerahan ayaa khubarada taariikhdu waxa ay sheegaan in ay yihiin kuwo ku da'ay galbeedka gasiiradda Carbeed ee ku dhararan badda cas, halkaasi oo ay ku da'een ama ay roobabkaasi biyo dhigeen waqti haatan laga joogo 4,000 oo sannadood. Marka uu reerku guurayo ama socdaal dheer la galayo, waxaa dhacda in irgaha yaryar ee dhasha ah la qaado iyadoo oo gawaadhi la saarayo iyo waaneedo dabada furan. Hashani waa fool. Hashu marka ay sidan oo kale fool tahay, geeljiraha ayaa kaxeeya,
kuna dadaalaa inuu halkii la deganaa ama raaskii reerku yaalay u dhaweeyo si ay halkaasi ugu dhasho. Hashi way ka dhamaatay waffle. Waxa ay u fariisatay dibedna u jeefsatay si ay u dhasho. Cumrigaaga oo dheeraaday geel dhalayana uu ku tusa. Hashu marka ay dhasho, haddii nirigta ama qurbaca yar ee ay dhashay uu yahay ama ku soo dhasho meydnimo, geeljiruhu waxa uu sameeyaa indha sarcaad. Neef kale ama niri kale oo yar oo da'ahaan u dhow ayaa lagu sidkaa. Taasi ayaa la raaciyaa mandheerta iyo xabka iyo waxyaabaha ay tii dhalatay lahayd ayaa iyada la marmariyaa si ay hashu ugu qaadato in ay tani tahay tii iminka dhalatay, saasna ay ugu ogolaato in ay ilmaheedii noqoto caanaheedana. Neef ka yar ee hasha dhashay lagu sidkayay isaga qudhiisu hore uma ogolaado in uu hal aan isaga dhalin shaqo, hase yeeshee geeljiraha ayaa dadaal bixiya. Isaga ayaa dhex gala isla markaana ogolaysiiya in uu ilmo u noqdo hashaasi uu ilmuhu ka dhintay. Hasha qudheedu si dhaqso badan uma ogolaato, maxaa yeelay in badan ayay shaki ka muujin kartaa. Hase yeeshee ee geeljiraha ayaa labadaba ka aqli badan, isaga ayaa yaqaan sida uu isku ogolaysiinayo. Waxaa keena in hasha dhashay ilmo kale lagu sidko marka uu ilmaheedu dhinto waxa ay tahay si ayna u gudhin hashaasi oo looga faa'iidaysto caanaheeda. Inkasta oo ay hawl aan koobnayn qaadatay sidii la isku ogolaysiin lahaa, ugu dambeyn sidaas ayay isku raacaan. Waa hal iyo nirigteed.
haddii uu nirigu ama qurbahu ama nirigtu ay hore u ahaan jirtay doonta saxaraha.